wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda oo kormeer shaqo ku yimid magaalada Berbere isagoo kormeerkiisaasi ku booqday xafiisyada kastamka magaalada Berbere cashuuraha bariga laanta ciidanka tobataariyada ee ku dhex tala dekedda magaalada Berbere ee wasaaradda maaliyadda kala shaqeeya ilaalinta dakhliga waxaana wasiirka goobahaasi uu booqday warbixin uu kaga dhigaystay maamulka kastamka Berbere iyo cashuuraha bariga goobahaasi sidoo kale wuxuu kala kulmay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee ka hawlgala kastamka iyo cashuuraha bariga maamulaha kastamka ee magaalada Berbere ayaa isaguna warbixin ka siiyay kastamka magaalada Berbere iyo qaababka kala duwan uu u shaqeeyo sidoo kale maamulaha cashuuraha bariga ee magaalada Berbere ayaa isaguna qaabka dakhliga soo saar uga warramay wasiirka ay u shaqeeyaan marka hogaamiyaha iyo hawaha kooxaha ka qaybqaata ee ku jiraan qabowdo indhahan si gaar ah u soo taxanabo haddii kale taaga shaqale shaqada qaran kara ka soo bixi kara ku kasoo hay ee ku jira dareensii gobolka aan la leenahay haday noqoto qaybaha dawladda sida hay'adaha kale ee dawladda iyo haday ay noqoto hay'adaha goobaha kale ee wada shaqaynta aan u leenahay si fiican bay wada shaqayntay u socotaa oo ay maxayd shaqadu nagu socotaa wada shaqayntayada kasoo koob isbeddelo door ah ayaa ka dhacay oo dakhliga saameynteeda ku yeelanaya ama ciidankani wuxuu la shaqeeyaa u gaar yahay cashuur ilaalinta iyo taxliinta wasiirka socdaalkiisaasi ku wehelinaya agaasimo waaxeedyo ka socda cashuuraha bariga ee Soomaaliland iyo agaasimaha waaxda kastamada oo wasiirka ka hor halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamuud Cabdi oo isaguna la hadlayay maamulada kastamada iyo cashuuraha bariga ee magaalada Berbere iyo shaqaalahooda wuxuu kula dardaarmay in laga rabo dadaal dheeri inay sameeyaan sidii dakhliga dalka ay kor ugu qaadi lahaayeen safarkan wuxuu daaran yahay guud ahaan in aan isku dayno inaan u kuurkalno xogogaalna u noqono guud ahaan dhaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay mas-uul ka tahay dhaqaalaha guud ee dalka kobcintiisa ilaalintiisa ka warhayntiisa daryeelidiisa dhammaan ay mas-uul ka tahay ka horumarinta wasaaradda maaliyadda oo hadalkiisa sii watay isagoo si gaar ah ula hadlayay shaqaalaha kastamka ee magaalada Berbere waxa uu dhaar iyo nidar ku maray wasiirku in uu ciqaab la kulmi doono qofka ka mid ah shaqaalaha ee istaba marin lagu soo eedeeyo qof kasta oo lagu arko inuu sameeyay nooc kasta oo dambi ah oo kastamka ka dhaca haday tahay laba badeecadood oo la isku bedelo haday tahay halbeega oo la bedelo haday tahay tacriifada ku waajibtay ama ha ahaato reydka ama ha ahaato valuega oo wax laga bedelo waxaa dhici doonta in sharciga lagu qaado waajibkiisa qaran la marsiiyo yaan la odhan looma sheegin walley iyo billey iyo tala jeelku ka caweynaya sharcigu wuxuu qabanahoo waa lagu qaadayaa haddaan dad hore loo xidhi jirin maanta waa la xidhayaa ninka ganacsade ee sameeya waa la mid qofka wanaag sameeya ee shaqo wanaag la yimaada ee ujeeddada aynu leenahay nala xaqiijiya si wanaagsan u hufan baa loo abaalmarin doonaa Star TV Berbere.